Welcome to English lesson. I am Amin Barre. 1st August 2022. Welcome to Amin Barre YouTube channel. Subscribe the channel and like and share to others. Part 1. Conversation between Raila Odinga and William Ruto. Conversation between Raila Odinga and William Ruto. Raila. Mas Ruto, why don't you respect me for my age? I am older than your grandfather. So let me be the 5th president of Kenya before I leave this world. Raila has said, Mas Ruto, why don't you respect me for my age? I am older than your grandfather. So let me be the 5th president of Kenya before I leave this world. Ruto, Mas Raila, politics has no age and friends. It only has tactics, deception, and public influence and money. But death has no time. Ruto has said, Mas Raila, politics has no age and friends. It only has tactics, deception, and public influence and money. But death has no time. Kusoo dhawaad cashiga luqadda Ingiriiska magacaygu waa Amin Barre taariikhdu waa 10/8/2022 fadlan soo booqda Amin Barre YouTube channel oo aad ka heli kartaan cashiga fara badan subscribe garee channelkaas like garee comment gana isoo reeba insha Allah ta'ala sidoo kale share garee oo barnaamijka u share garee walaalaha waxbarashada jacel qaybta koowaad ama part 1 waxaan iri conversation wada sheekaysi between u dhaxayso Raila and Ruto u dhaxayso Raila iyo Ruto conversation wada sheekaysi between u dhaxayso Raila Odinga oo ah musharaxa uu loltamaayo madaxweynaha dalka Kenya and iyo Ruto aan William Ruto ama madaxweynaha ku xigeenka dalka Kenya ahna een musharaxna sidoo kale la loltamaayo Raila Odinga oo madaxtinimada kursiga sare ee dalka Kenya kula loltamaayo marka conversation wada sheekaysi between u dhaxayso Raila and Ruto u dhaxayso Raila iyo Ruto weey Raila ayaa wuxuu yiri Mas Ruto mudan Ruto why don't you respect me for my age maxaadan igu xushmeynayn ama igu ixtiraameynayn da'da aan jiro why don't you maxaadan respect me adan igu ixtiraameynayn aniga for my age da'deeda I am older than waxaan ka weynahay your grandfather awowaha So sida darteed let me be the 5th president iyo ogolow inaan noqdo madaxweynaha shanaad of Kenya ee Kenya before ka hore I leave this world intanan adduunkan ka tagin ka hore meesha waxaan wada sheekaysanayaa oo wada hadal dhexmaray Raila iyo Ruto oo ah labada nin ee musharaxiinta dalka Kenya isku hayso kursiga madaxtinimada isku hayo ee dhici doona doorashadiisa bisha hadaan ku jirno saalkeeda Raila ayaa wuxuu yiri Mas Ruto mudane Ruto why don't you maxaadan respect me aadan igu ixtiraamin aniga for my age da'deeda I am aniga older than waan ka weynahay your grandfather awowaha soo sida darteed let me be the 5th iyo ogolow inaan noqdo madaxweynaha shanaad let me be either ma iyo ogolow be the 5th president inaan noqdo madaxweynaha shanaad of Kenya ee dalka Kenya before ka hore I leave this world intan adduunkan ka tagin ka hore Ruto ayaa wuxuu yiri Mas Raila mudane Raila politics siyaasada has no age da ma lahan and friends saaxibana ma lahan it only has kaliya waxay leedahay tactics waxay leedahay tactikooyin macna xirfaday leedahay deception waxay leedahay khiyaanooyin and the public influence iyo bulsho
soo jiidasho bulsho iyo ka dhaadhicin bulsho bulsho in la influence gareeyo ama attraction bulsho la soo attract gareeyo la soo jiito soo jiidasho iyo bulshada ma taqaana soo jeedin bulsho ay leedahay andamaan iyo lacagna way leedahay oo siyaasiyaas weyn oo lacag lahaada but laakiin death dhimashaduna ama geerida has no time ma lahan waqti Ruto ayaa wuxuu yiri Mas Raila mudana Raila Politics siyaasadda has no age da ma lahan and a friend saaxibana ma lahan it only has kaliya waxay leedahay tactics xirfad ay leedahay xirfad and a deception iyo khiyaanooyin and a public influence iyo bulsho jiidasho bulsho ama soo jeedin bulsho and a money iyo lacag intaas ay leedahay but death dhimashadana has no time waqti ma lahan oo before I leave this world uu dhahay moogtahay intaan adduunka ka tagin ka hore marka dhimashaduna waqti ma lahan qof walba dhiman karaa yaraan iyo weynaan kale ma lahan dhimashadu okay cashar kaas intaas noogu jooga insha allah tacala sheega gareya fadlan walaalaha kale sii gaarsii aad u mahadsantihiin aad baan idin salaamayaa I wish casharkan uu socon doono insha allah tacala marka qaybtiisii labaadna la socda baad tuugiisa la socda